balse anigu waxaan rabaa adigaadan halkan fadhiya maanta isu arka dugsi sare inaad ka baxday maskiinka ah, faqiirka ah, wax badan aanan haysan, ku dhex nool Soomaaliya, laga yaabo goor dhow in qarax uu la kulmo isagoo dhanba niyad jabsan. Aan rabaa in hadday ii suuragasho aan kuu tilmaamo inaadan qofkaas ahayn oo aad tahay qof sidaa ka bedelan, ka xoog badan, ka iftiin badan, laakiin aad u baahan tahay wax yar oo energy ah in lagu geliyo ama aad isgelisid. Dhallinyarada adduunyada dadka ugu qiimaha badan ee lagu tashto iyaga ah, sababta dowladda Jabaan iyo dowladaha kale ee Yurubta ee sii duqoobaya dadkooda 50 sano iyo wax la mid ah haddii la fiiriyo laleeyahay mustaqbalkooda waa bas waxa weeye qof kasta wuxuu dhali la'yahay qofkii bedeli lahaa. Marka innaga waxaad arkaysaa 75-80 haddii dhallinyaro uu waddanku yahay, micnihiisu waxa weeye mustaqbal ka iftiin badan ayaanu leenahay dadyow fara badan. Laakiin dhallinyarada dhallinyaro noocee weeye dhallinyarada la rabo? Dhallinyaradii 80-meeyadii, kuwii 90-meeyada ma aha kuwa la rabo. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye dhallinyaro qarniga 21-aad la jaanqaada, la socota waaqica, ka faa'iidaysata tiknoolajiyada, fahamta awoodda ay leedahay. Waxyaabahan rabo inaan la wadaago akhyaarta halkan fadhida waxaa ka mid ah, qof waliba oo dhallinyaro ah waa inuu hubiyaa inuu diyaar u yahay qarniga 21-aad, maskax ahaan, fikir ahaan, aqoon ahaan iyo xirfad ahaan. Intaba qarniga 21-aad uma baahnid inaad jaamacad ka baxdid, shahaado PhD qaadatid, master qaadatid, uma baahnid. Noloshu way ka fududahay 100 jeer siday ahaan jirtay. Keliya waxaad u baahan tahay inaad leedahay xirfad, inaad yadadiilo kugu jirto, inaad hal abuurnimo la imaan kartid. Taana kuma xirno jiil gaara, kuma xirno qabiil gaara, kuma xirno qoys gaara, kuma xirno inaad meel gaara ka soo jeedid. Keliya waxaad u baahan tahay waxa weeye inaad hoos isu fiirisid, fiirisid skills-ka loo baahan yahay, kadibna dabaqdid. Adiga naftaada haddaadan ku xisaabtamin oo aadan fiirininood ogaanin meelaha aad ku liidatid, kadibna meelahaas intaad iska kabtid aadan tashanin cid kuu talinaysa ma jirto. Waxaad arki doontaa dowladdii oo horumartay, dalkii oo dhismay, adigii oo baaba'a. Adiga markaan ku leeyahay adiga shaqsiga qofkaagan weyn, qof wale oo markuu isdar yeelo oo isagoo wax isu qabto ayuu naftiisana wax tari karaa, dadka kalena wax u qaban karaa. Qodobka labaad ee muhiimka ee raba ardayda iyo dadka meesha jooga ee dhallinyarada kula taliyo, marmarsiyooyinka ha la iska dhaafo. Excuses-ka nolosha waxyaabaha dadka baabi'iya wey. No more excuse. Ma samayn karo, rafaad baa waddanka jira, waan socon laanahay, waddadu way xiran tahay, qarax baa jira, balana waxaan excuse-ka tirada badan ee jawaabka nooga buuxa waa inaan iska daadinaa wax jira ma jiro oo khayr aan ahayn. Sababtoo ah inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhiman doonta Allah u naxariisto, inta nool Allah u naxariisto, kulli Allah noo wada naxariisto waa qadar Alle, soo ma? Laakiin waxaad arkaysaa dad badan in noloshooda ay ku baaba'day excuses-ka nolosha iyo amniga iyo wax ka jira waddanka inay markas ku marmarsoonayaan. Hormuud, Somtel, Telecom Somalia, Dahab Shiil, shirkadahan waaweyn, Salaam Bank, wax Hebelka Bank, waxaan waaweyn ee dhisanay maanta waddankii uu ku faanayo ma waxa ay samaysmeen xilli aynan xabad socon dhib uunan jirin, mise waxa ay samaysmeen xilli dhib uu jiro? Of course xilli dhib uu jiro. Millionaires Soomaaliya laga heliyaa, billionaires la heliyaa lama xisaabin. Lacagtaasna waxa ay abuureen ama ay sameeyeen iyadoo dhibka lagu jiro. Marka angalka dhibka aad ka arkaysid waa mushkiladda jirta. Qofna dhibka intuu arkay ayuu wuxuu u bedeshay inuu ka dhigta gabigiisba stepping stone, dhagax yar oo ku tiltaagsado. Dhib soo ma jiraha, dhibka laftigiisaan dulmariyaa. Okay, dhinaca kale uga gudbay. Ninna dhibkii baa la degay.